الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على نبينا حبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وحن ما أنتي دوكي يرني كوزيرهان يو وزارة أما وزير الدولة وزارة أرمها دبدة جمهورية الصومال الآن يو وزير كحيان كه وزارة أرمها دبدة جمهورية الصومال الآن يوم رح برت كوركا وهالكن يقول يميت وأنه شر صحافيات كم وذا قبنا إنه waxaan ugu talagalay idinkana idu ku yeelnay waxa weeye arimo ka soo kordhay hawadeena ayaamkan oo ku saabsan diyaarado ku soo xad gudbay oo khaasatan u eeg diyaarada ciidan oo laga soo sheegay ama xogtoodaanu ka helay meelaha Oodweyne iyo Bariisle oo Saylac ah diyaaradaha xogtooda waa hayna waxana weeye way dhacday adduun koodan oo si aan u talagal ahayn way dhacdaa oo pilotsku way ku qaldami karaan wadan kale waana dhacdaa dulo dhow ka dhacdaa ama qaar dagaal ha noqdaan ama qaar shicib ha noqdaa laakiin inta badan wixii xogo waa la soo siiyaa oo dawladaha jaarka iyo kuwa kale wada shaqeynta leh waa ka wada socona arinta dhacday waxaanu halkan ka jeedinaynaa baaristeedu runtii horta in fact way socotaa waxaana wax saaran wasaaradda arrimaha dibadda oo kala xiriiraysa safaaradaheeni wadamada jaarka iyo kuwa kale ee aynu wada shaqeynta leenahayba baaristeedana way socotaa iyagaana xog inaga siin doona halkay marayso baaristaasi waxaanu anigu aan jeclahay halkan inaan ka jeediyo baaqa iyo dabcan digniinba diyaaradaha ku soo xad gudbaya sida qeyro sharciga u soo galaya hawadeen ee waliba diyaaradaha ciidanka waxaanu leenahay ma aqbali mayno suurtagalna maaha nabadgelyadoodana anagu damaanad qaadimayno ha ku socdaan hawada sare ama ha ku socdaan hawo garanaysa level hoose labadaba waxa weeye adduunka diyaarada iskama socoto oo khatarta dhulka taal waxba kama oga asbaabtaas awgeed iyagana in dhibi gaadho ma jirin innagana in wax maaratay nabadgelyada in khalkhal gelinaya inay dalkeena soo galaan ma jirin sababtaas awgeed waxaan uga digaynaa inaanay u fiicnayn iyaga annagana aanay dalkana u fiicnayn sidaas asbaabtaas awgeedna aanan damaanad qaadi karin nabadgelyadooda kana taxadiraan in arfans na ay noo soo wargeliyaan tallaabo kasta oo ay ula muuqato xataa haddii ay si khaldan ugu soo xad gudbaan inaynu raalligelinteeda helo oo aanu ku qanci karno intaas baan oran lahaa inaan xoogid ka siino waana mahadsantihiin waxaan ku wareejinayaa wasiirka dowladda wasaaradda arrimaha dibadda jamhuuriyadda Soomaaliland professor maxiile oo isna kelmadiisa oran doona biidnillaahi tacaala waan mahadsantihiin.